halkan waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyihii madaxweynihii mustaqbalka dhow ee xusbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro aniga oo ah guddoomiyaha degmada gacan libaax waxaanan ku wareejinayaa oo xadhigga nooga gooyey bareej ka mida degmada oo ay dhallinyaradu samaysatay tala wadaag saaka waxa sharaf noo ah inaannu goobjoog ka noqonno furitaanka xafiiska ay soo qabanqaabiyeen ay maalgeliyeen ee sida iyagu tabarruc ah ee xisbinimada ay u soo abaabuleen dhallinyarada ururka tala wadaag ee degmada gacan libaax rag iyo dumarba waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin xafiiskani kii koowaad maaha toddobaadka soo socda waxa socon doona oo noqon doonaa toddobaadkii furitaanka xafiisyada caasimadda hargeysa oo 20 xafiis kor u dhaafay ayaanu ka ballan qaadaynaa madaxweynaha mustaqbalka guddoomiyaha xisbiga wadani guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo madaxda kale iyo maxaa la ururka tala wadaag xaafadda gacan libaax gobolka Maroodijeex aad baan idin soo dhaweynaynaa waad ku mahadsantihiin shaqadan qiimaha leh aad qabateen insha Allah xisbigu waa xisbigii dhalinyarada sida dhalinyaradani u furatay xafiiska ayaa dhalinyarada Soomaaliland oo dhammaan xafiisyo furan doonta dhammaan halkan horta waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh qaaliga maanta xafiiska dhalinyarta tala wadaag wadani aanu ku soo dhaweynay inta ugu horeeyo musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo guddoomiyaha gobolka Saciid Bustaale guddoomiyaha garabka dhalinyarada iyo dhammaan madaxda heer qaran hoggaanka sare ee xisbiga golaha dhexe dhammaan waan soo dhaweynayaa madaxda iyo saraakiisha xafiiska tala wadaag wadani oo maanta uu musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow xadhigga nooga jaray aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaana sharaf ii ah maanta tala wadaag wadani oo xafiiskeedii ugu horreeyey ee gobolka Maroodijeex ay ka furato maanta musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inuu xadhigga nooga jaro haddii aan idinka sheekeeyo in yar taariikhda la sameeyey ururkan dhalinyarada tala wadaag wadani waxa la sameeyey sanadkii naga tagay bishiisii 8aad kulley waxaana loo sameeyey ilaahay markiisa maxay ahayd marxaladda waddanka ka jirta iyo isbeddelka dhow mustaqbalka soo socda iyo ubaxa iyo udgoonka soo uraya dhawaan insha Allah taala aynu filayno bisha 12aad ee sanadkan in uu xisbiga wadani isbeddeldoonka uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan madaxda heer qaran ee sare guddoomiyaha garabka dhalinyarada waxaan leeyahay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran iyo musharaxa madaxweyne dhammaantiin waan soo dhaweynayaa marka labaad xafiiskan oo qura ma aha xafiis kale ayaa nooga diyaarsan xaafadda degmadayna mooge oo musharaxa markaanu diyaarinay insha Allah isaguna uu xadhigga nooga jari doonaa dalladuna waa dallad weyn waxay ka hawlgashaa 6 gobol ee Soomaaliland gobol walba wax noo joogta dhalinyar ka badan 1500 ama 2000 oo dhalinyartaas gobol walba waxay leedahay madaxweyne 11 xubnood oo guddiya oo xubno sara oo maamula gobolka Sanaag ayay aad ugu badan yihiin iyo gobolka Maroodijeex gobolka Boorame iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer intaba guddiyadoodu way dhisan yihiin xafiisyadooduna way diyaarsan yihiin mid walba insha Allah taala marka aanu dhamayno ayaad maalin dhow xadhigga nooga jari doontaa dhammaan hablaha iyo nimada halka jooga waa dadkii dalladan soo asaasay ee heerkan soo gaarsiiyey waxaan halkan uga mahadcelinayaa ururka Ruuda Jabaabiirta UK fadhigiisu UK yahay guddoomiyaha Ruuda Maxamed Cabdilaahi sunne oo aad iyo aad nooga hawlgalay maalgelinta xafiiskana naga qaabilay oo anaga iyo xisbigaba naga dulqaaday culeyskooda iyo afhayeenka Ruuda Juweeriya halgan aad iyo aad baan dhammaantood baan u salaamayaa Ruudu ma kala dhacaan waa dad qaaliya weeyaan dhammaan inta taageerada noo geysatay dhammaantoodba waan mahadcelinayaa ma noqonayo xafiiskan oo kaliya taale insha Allah wiigan iyo wiiga soo socda xafiisyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka furi doonaa khaasatan degmooyinka Axmed Dagax 16 Juun iyo Maxamuud Haybe
dhammaantood dadkaas iyaga xafiisyadooda furtay iyagaana isbaabulay in xarkaa looga jaro un bay doonayaan dhallinyarada talawadaagna aad baan ugu mahad celinayaa waa farqiga u dhexeeya shacbiga reer Soomaaliland waxa leeyahay shacbiga reer Soomaaliland isha macalina waad aragtaan xafiisyada degmada Gacan Libaax iyo xafiisyada degmada gobolka Maroodijeex oo dhan xafiis waliba sida xisbiga wadani ku degmooyinka ku xaafada sidoo uu furan yahay oo u shaqeynaya waad aragtaan xisbigan la tartamaya maanta naga soo horjeeda waad arkaysaan xafiiskiisa gobolka ayaa albaabadu u xidhan yihiin oo laaban yihiin waxaana ku mashquulsan yihiin in kaliya taalaada xuquuq qalin iyo wadanka sidii dilaalkiisa baaqiyaha haray loo kala beyn lahaa waxa leeyahay isha macalina Soomaaliland kulmiye ku bedeli meeyne maanta isbedel baa inoo ballan leeyahay aad baan u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiiskan oo kala soo qayb galay dhalinyarada xariga uga jaro si guud baan u salaamayaa ururka dhalinyarada ee talawadaag aad iyo aad baa mahadsantiin ururka intii aanu gudoomiyuhu iman baan soo wareysanay gudoomiye urur ballaaran weey sida sheegeen 6 gobol buu ka jiraa ururka wadanina waxa weey urur runtii urur dhalinyaro iyo haweenku leeyihiin weey marka wax la yaabo maaha in dhalinyarada intay sagaasimeen 6 gobol baa xafiiska ka sameysteen waxaan talawadaag u ballan qaadayaa inaanu si dhow wada shaqeyn doono haddaanu nahay kooxda ololaha waxaanu ka rajaynaynaa inay garab istaagaan oo ay nala hawl galaan 6 gobol bay ka shaqeeyaan aad iyo aad baan runtii ugu diirsaday waxaanu ka wada hawl gelin doonaa dhulka ka shaqeysan oo dhan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ururka talawadaag ee gobolada Soomaaliland oo dhan ka dhisan qaybtan wadani iyaga ayaa aad isu abaabulay iyaga xafiiskan furtay iyaga shaqeeyay iyaga cududooda maanta muujiyay waxaan leeyahay xarigana gudoomiyay waa ka maanta ka jaray wax idin dhibana waa dhameystiranaysaan aad iyo aad baan idin ku hambalyeynaya waxaan kala fariin u dirayaa komishanka doorashooyinka waxay dadku soo jeedinayaan oo gobolada laga jeedinaya Sanaag iyo Awdal waxa aad looga soo jeedinaya in waqtiga la kordhiyo dadkoodii qaatay kaadhadhka waqtigii maaragtay aad buu cidhiidh ugu yahay abaaraha dhacay ixtiraan ha sameeyeen hadday doonayaan dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu baaqay oo maaragtay aad u muhiim ah waxaan hambalyo u dirayaa cidii ka maalgelisay oo Ruud Jabaabiir oo London fadhigoodu yahay oo xafiiskan iyaguna furitaankoodii ka qayb qaatay iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya bismillaahir rahmaanir rahiim Somaliland ha noolaato Somaliland ha noolaato Somaliland ha noolaato dhalinyarada ha noolaato waxaan marka hore jecelahay inaan u mahadnaqo dhalinyarada talawadaag ee xafiiskan aynu furayno maanta xadhiga uga jaray oo siday sheegeen ka jira dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradu iyaga sabaabulay iyaga xafiiska furtay iyaga qalabaystay wuxuu u baahan yahay xafiisku iyaga dhigtay dhalinyarada waxaan anagu u ballan qaadimay inaanu qaad u qaadno inaanu lacag siinay idin ballan qaadimayno laakiin mustaqbal wanaagsan baan u ballan qaadaynaa dhalinyarada waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad samayseen iyo ururka aad samayseen ee ballaaran ee baaxadda weyn maanta Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo kulmiye diyaar mawtiin waa ka warqabtaan xaaladda guud ee Somaliland sicir bararka maxay ka qabatay xukuumaddu waxba shaqalaanta maxay ka qabatay hantidii qaranka meeday dhalinyaradu waxay ballan qaaday inay tahriibta baabiinayso markay timaado miyay badatay mise way yaraatay waxaynu doonaynaa inuu rajadii dadka u soo celinno waxaynu doonaynaa inaynu cadaalad u soo celinno waxaynu doonaynaa inaynu horumar u soo celinno waxaynu doonaynaa dalka wixiisa iyo hantidiisa qaranba in loo ilaaliyo oo wax lagu kordhiyo mooyee aan waxba laga qaadan baynu doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaannu idiin haynaa barnaamij ballaaran oo siyaasi ah oo dhallinyarada loogu talagalay waxaannu jecelnaynaa barnaamijka siyaasiga xisbiga akhridaan oo si wanaagsan u daristaan oo wixii aad su'aala haysaanna weyddiisaan wixii aad tala haysaanna ku soo dartaan
waxaynu doonaynaa Soomaaliland waxay caan ku ahayd oo dunidu noogu soo joogsatay inaynu ku dhaqannay hannaanka dimuqraadiga ah inaynu ku dhaqannay xorriyadda qowlka oo madax bannaan maanta intiiba kulmiye uu baabiyey qofkii juuq yidhaaha ee xukuumadda wax ka sheega ama saxaafad ha noqdo ama mas'uuliyiinta xisbiga ha noqdo waxay caadaysteen inay xidhaan qof walba xorriyad waxa siiyey dastuurka lama aqbali karo lamana yeeli karo in shacbiga laga qaado xorriyaddooda caburinta miyaynu ogollay cagajuglinta miyaynu ogollay kulmiye waxaanu leenahay haddaad dadka wada xidhaan iyo haddaad dadka wada laysaan wuu soconaya halganku annagu doorashaan rabnaa waxaynu doonaynaa inaynu hannaankeenna ku beddelno hab dimuqraadi ah waxaynu doonaynaa xabad ku beddeli mayno codkeennaynu ku beddelaynaa diyaar ma u tihiin waxaad ogaataan awoodda ugu weyn waxa le muwaadinka awoodduna waxa weeye codkiisa codkumaynu wax ku beddeli karraa marka waxaynu doonaynaa inaynu codka dhallinyarada wax ku beddelno oo dawladnimada ku wanaajinno oo cadaaladda ku wanaajinno oo mustaqbal iyo rajo u soo celinno dalka intaa diyaar ma u tihiin waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo kulmiye in loo soo celiyo xorriyaddooda saraakiisha xisbiga iyo saxaafadda intaba lana ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka iyo Somaliland Somaliland ha noolaato dhallinyaradu ha noolaato tala wadaagna ha noolaato